kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay idilxaantiinba meel kasta oo aada caalamka naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijyo khaasa oo aanad hore u maqal. Haddaba qodobada aanu maanta idinku hayno waxaa ka mid a maxay tahay sababta uu guursan leeyahay shilaaga caanka ah ee Salman Khan? Ma ogtahay in xawaaraha bixista timuhu ay ku xidhan tahay qaaradda aad ka soo jeedo iyo in ay jiraan habab dabiici ah oo kaa caawinaya bixistooda? Qodobka saddexaad ee ugu xiisaha badan barnaamijkeenna waxaanu ku soo afmeeraynaa gabadh maqalka naafaka ahayd oo codkeeda heshay maqalkana weliba rajaynaysa. Qodobadaas oo faahfaahsan dabadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta nagu mudano ku soo dhawaada. Akhyaarteeda sharafta iyo karaamada naga mudanow aan ku bilowna ee waxaa dad badan oo daawada aflaanta hindiga aan ka qarsoonayn in jilaaga caanka ah ee Salman Khan uusan guursanin weligii. Salman Khan oo ay da-diisu tahay 33 jir loogana bartay aflaanta hindiga ah ee jacaylka iyo dagaalka ku salaysan ayaa su-aasha ugu badan ee la weydiiyey noloshiisa waxaa la sheegay in ay ahayd sababta uu u guursan waayey, waxaana marar badan su-aashaas weydiiyey warbaahinta dalka Hindiya oo in muddo ah doonayay inay ogaadaan waxa jilaagan ku kalifay in uusan ku dhiirinin in uu guursado. Salman Khan oo dhowr jeer la weydiiyey sababta uu guursan laayahay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, isagoona horey u sheegay in sababta uu guursan laayahay ay tahay dhaqaalaha guurka ku baxa oo ka badan intii ay ku guursan jireen dadkii hore. Hase ahaatee, jawaabtaas ayay dad badan ay u arkeen in Salman uu isaga jeedinayo indhaha shacabka iyo taageerayaashiisa, maadaama jilaagu uu ka mid yahay jilayaasha ugu hantida badan dalkaas Hindiya. Ayna jirin sabab ku kalifi karta in dhaqaale la-aan uu guursan waayo, balse warbaahinta dalka Hindiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay hadal hayay xog hoose oo ay ka heleen qoyska Salman Khan, inkasta oo BBC-du aysan xaqiijin islamarkaasna aanay xaqiijin karin xogtaas, ayaa haddana qaar ka mid ah warbaahinta dalka Hindiya oo soo xiganaya qof ka mid ah qoyska Salman Khan waxa uu ku soo warramay in Salman Khan uusan doonayn in uu qoyskiisa ka fogaado. Kusoo dhawaada akhyaarteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan qodobka labaad ee barnaamijkeena. Akhristu ma ogtahay in timaha dadka isar ahaan kasoo jeeda qaaradda Aasiya ay celcelis ahaan bishii baxaan inta u dhexeysa 1.5 ilaa 2 sentimitir, halka timaha dadka afrikaanka ahi ay celcelis ahaan bishii baxaan sentimitir barkii ama waxaa loo yaqaano 1.5. timaha dadka kasoo jeeda gobolka Qawqacas ee dhaca xuduudda qaaradda Aasiya iyo Yurub ay bishii baxaan qiyaas ahaan 1 sentimitir. Mise ogtahay nidaamka cunto ee aan isu dheelitirnayn dhibaatooyinka caafimaad xadgudub dibadda kaga yimaada iyo ku talaxtagad isticmaalka maadooyinka kiimikada ka samaysan ay curyaamiyaan korniinka timaha? Waxaase qosol leh in habka ugu fiican ee aad timaha dheeraantooda ku daryeeli kartaa ay tahay in aad gaabiso timaha marka uu dayuxu dhammaystirmo. Tusaale ahaan, bishii dayuxu marka uu gaaro 4-iyo-10 ama cadadda waxa loo yaqaano. Mase ogtahay in ay jiraan habab dabiici ah oo hidde ahaan loo soo kala dhaxlay oo qofka doonaya in uu timaha daryeelaa marin karo isaga oo kaga maarmaya hababka casriga ah ee kharashka badan ku kaco ee hadda loo isticmaalo daryeelka timaha? Qormadan oo wargeyska Geeska Afrika af Soomaali u rogay ayaa ina tusinaysaa qaar ka mid ah hababkaas dabiiciga ah iyo waxtarkooda. 1. Duugista lafta madaxa. In muddadiiba mar madaxa la duugaa waxa ay firfircooni gelisaa wareegga dhiigga ee timaha gaaraya, waxa aanay dedejisaa bixitaankooda. Sidaa awgeed, xileeryaasha daryeelka timuhu waxa ay ku talinayaan in la joogteeyo toddobaadkiiba mar in la duugo madaxa iyada oo faraha hore ee gacanta muddo 5 daqiiqo ah loogu duugayo hab goobo ah wareeg ah, gacanta duugaysa loo dhaqdhaqaajinayo qaab wareeg ah, duugista kadibna lagu dhaashinayo dufan timaha nafaqo u yeelaya. Qodobka labaad, basasha. Xeeldheerayaasha daryeelka timuhu waxa ay ku talinayaan in muuta ama casiir ka samaysan basal lagu darmo malqacad malab ah kadibna la mariyo madaxa.
kadibna la mariyo madaxa iyaga oo sheegaya in ay taasi firfircooni gelinayso wareegga dhiigga ee madaxa joojinaysa bixitaanka timaha. Cunto isu dheelitiran waa qodobka saddexaad. Waxa ay khubarada caafimaadka timuhu tilmaamayaan in caafimaadka timuhu uu yahay halbeeg laga qiyaaso caafimaadka jirka, si toos ahna ay ugu xiran tahay nidaamka cunto ee isu dheelitiran ee uu qofku qaato. Sidaa awgeed, waxaa lama huraan ah in qofka danaynaya timihiisa dhererkooda iyo quruxdooduba uu raaco caadooyin cunto oo caafimaad qaba, iyo in uu badsado isticmaalka khudradda kala duwan ee fitamiinada leh. Qodobka afaraad, timaha gaabintooda iyo dayaxa waa tahay. Inkastoo aan ilaa hadda si cilmiya arrintan loo sugin, haddana waxa ay qaar badan oo khubarada caafimaadka timaha ka mid kaahi ku talinayaan in timaha la gaabiyo marka uu dayaxu buuxsamo ama labada maalmood ee ka horeeya buuxsankiisa, tusaale ahaan habeenka 12-naad iyo habeenka 13-naad. Dadka sidani aaminsan iyaga oo arrintaas sababeynaya waxay sheegayaan in ilayska dayaxu saameyn ku leeyahay dhirta, xayawaanka, iyo dadka intaba. Ku soo dhawaada qodobka saddexaad ee barnaamijkeena, gabadha lagu magacaabo Leah Armitage oo 7 sano jir ah waxa ay muddo ku soo nooleyd iyada oo dhagaha naafa ka ah oo aan wax ka maqlin ilaa iyo 2 jirkeedii, balse waxa ay mahadisay qalliin maskaxda looga sameeyey iyo daryeel joogto ah oo loo sameeyey. Waxay markii ugu horreysay heshay codkeeda, waxayna iyada oo hadlaysa waalidiinteeda ku tiri, "Waan idin jeclahay." Leah aabaheed Bob waxa uu sheegay in qalliinka ka hor gabadhiisu haddii agteeda bam lagu qarxiyo xataa aysan waxba ka maqan jirin, uuna xasuusto inay markii ay dhalatayba ogaadeen in ay gabadhooda yar qabto nooc naadir ah oo dhaga culays ah. Leah oo kasoo jeeda magaalada Dagenham ee bariga magaalada London, xididada iyo gunta dhagaheedaba waxba kama maqleyn, oo xataa ma aysan lahayn qaab ay ku qaadan karto qalabka maqalka ka caawiya oo inta badan la siiyo dadka dhagaha naafada ka ah. Marxalad caafimaad oo aad u dheera oo ay soo martay kadib, waxa ay Leah nasiib u yeelatay inay hadasho kadibna ay codkeeda maqasho iyadoo aan weligeed ku fikirin sidaas, waxaana qoyska gabadha walwalka ugu badan u haystay marka loo sheegay in ay gabadhooda tahay tii ugu horreysay oo maskaxda qalliin looga sameeyo si maqalka loogu soo celiyo, waxaana qalliinkaas lagu sameeyey iyada oo 2 jir ah. NHS England ayaa qalliinka ku tilmaantay mid nolosha wax ka bedeshay, iyada oo sheegtay in ay maalgelinayso caruurta iyada la midka ah ee aan dhagaha waxba ka maqlayn, isla markaana xaalado la mid ah ku sugan sidii qalliimo noocan oo kale ah loogu sameyn lahaa. Waxaa lagu qiyaasay 15 caruur ee aan dhagaha wax ka maqlin oo baaritaan lagu sameeyo 9 ka mid ah in ay u baahan yihiin qalliin lagu sameeyo. Awoodayaasha qiimaha iyo qaayaha naga mudanow, barnaamijkeenii xiisaha gaarka ah lahaa, intaas ayaan ku soo afmeerinaa. Tan iyo kulanta dambe, maca salaama.